wasiir waxaanu leenahay anagu kambeynda baskamaana dayni dadka ayaad moodaa inaanu idiga naxariis badannahay. Waxaananu isnidhi malaha xukuumaddu dadkii suuqa waaheenba waxay u aqoonsan tahay taageerayaasha xisbiga wadani. Xukuumaddu inay isweydiisay ahayd halka goorta ay kalsoonida shacabka lumisay, balse inay annaga nagu mashquulsho may ahayn. xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiiradeedu waxaad moodaa wax calooshooda ku jira inay dhegaysanayaan. waxaase usoo jeedin lahayn inay caqligooda dhegaystaan oo aanay dhegaysan calooshooda, oo ay muujiyaan hayinimo iyo hoggaamin suuban xilli waqtigooda uu sii gabagaban yahay. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Marado Jeex ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa ka jawaabay hadalle eedeymo ah oo u soo jeediyeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud iyo biyaha oo xisbiga wadani ku dhaliilay kuna eedeeyey in ay kambeyn ka wadaan arrinta suuqa waaheen. Gudoomiye Wali Cabdi Jaamac ayaa sheegay inaanay dambaska kambeyn ka doonayn, balse ay dareenkooda ilaalinayaan dadkii ku caydhoobay dabkii ka kacay suuqa waaheen. saddex qodob baan doonayaa inaan si dul taago ilaahay idinkii. saddexdaa qodob: qodobka koowaad, xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiya oo is-hugan ayaa waxay saxaafadda aada ugu celceliyeen arrimo aan isleeyahay ummadda wax ku noqon doonaan xanaf, xilli ay ummaddu u baahan tahay in la ilaaliyo oo abaar iyo dabba isu keen galeen, xilli doorashii nagu soo fool leedahay oo muddaxilowdkoodii sii gabagaban yahay, xilli aynu u baahnayn inaynu kaga baxno isku duubni, isku tashi iyo wada jir, xilliyada adadag ayna soo food saaray. ilaahay inaan ka rajeyno inaynu farxad iyo barwaaqiyo bashbash kaga bixi doono iyo isfahan ayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbigeeda kulmiya waxaad moodaa inay caadaysteen wasiiradeedu iyo inta ay caga ku qaataan hadallo xanaf ah oo kow tahay hadalkii wasiir cabdillaahi abukar ee uu taageerayaasha ku sheegay dadkii hantidoodu gubatay ee u baahnaa in qalbigooda la dhayo oo aan is-odhan karo nabarra kalu ku dhuftay. xaashaa lilaadee may ahayn may geyayn in lagu sheego taageerayaal dad hantidoodii gubatay oo ilaahay subxaana watacaala ka sokow gacanta dowladda soo eegayba ahaayeen in la yidhaa waa taageerayaal. aada iyo aad baan uga xunnahay. waxaananu isnidhi malaha xukuumaddu dadkii suuqa waaheenba waxay u aqoonsan tahay taageerayaasha xisbiga wadani. taana annagu waxaanu samaynayna maahe waa hadalka wasiirka ee uu ku sheegay inay ahaayeen taageerayaal xisbiga wadani soo abaabulay amba saraakiil ka tirsan. waxaan caddaynayaa anigoo ah gudoomiyihii gobolka iminka kumeelgaarka ee ugu sarreeya xisbiga wadani iyo gobolka Marado Jeex arrintaasi inay gef ku ahayd qaranka iyo xukuumadda labadaba. kalsoonidii ay shacabku sheegeen ay yidhahdeen annagu xukuumadda kalsooni kuma qabno, annagu ma nihin haddaanu xisbiga mucaaradka wadanay qolada kalsoonidooda lumisay. qolada aan ku kalsoonayn waa shacabkii, shalay codka siiyey baa maantana la idiguma kalsoonin. xukuumaddu inay isweydiisay ahayd halka goorta ay kalsoonida shacabka lumisay, balse inay annaga nagu mashquulsho may ahayn amba ay dadka raad kale u raacday inay dawad doontay ahayd. hadalka kale ninkaa ku xigay wasiirka ah wuxuu ahaa Cali Mareexaan oo isaguna wuxuu ahaa allaahuma salli calaa maxamed, isna ka daba hadlay. Cali Mareexaan laftiisu isagu wuxuu isna hadalka u dhigay hadal isnaan hadalkaa ka fogeyn oo xanaf lahaa. wuxuu isaguna sheegay booqashadii iyo gacantii aanu annagu intii Itaalka iyaga ahayd ka geysanaynay Soomaalidu waxay tiraa togba taagiibu rugmadaa, isna tiiba waxa uu ka soo qaaday waxaan loo joogin. shalay waxaa ku xigay wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaxin Axmed, isaguna wuxuu yidhi dambasba laga daydeeyaa kambeyn. xaashaa lilaah, anagu niman dambas ka daydeeya kambeyn ma nihin, balse waxaanu jecelahay inaan ummadda iyada la wadaagno damqashada, dareenka, tiiraanyada, xanuunka inaanu la wadaagno aanu jecelahay, wixii Itaalka iyaga ahaa inaan u qabano aanu jecelahay. taana waxaa markhaati u ah anigoo imikaa ku simaha gobolka Marado Jeex markii dabku kacay stadia barkii baan tegay halkaas suuqa la yidhaahdo waaheen. waxay iga soo gaadhay laba dhaawac,
weli intan kamaradiisa soo taagay maan oran dhaawac bay soo gaadhay ilaa intii waagu bariyay baan taagnaa intaan anu waxaan ummadda u qaban karay anuu mas-uuliyaddeeda gudanayaan u qabanayay shandad u qaadayaa kaariyoon u soo riixayaa dooxa markay alaabta kala soo guranayaan inta kale sii ilaalinayaa alaabta annagu halkaasaanu habeennimadii kaga jirray heeganka iyo wixii aanu qaban karinay kamaradna isumaanaa dhigin ilaahay subxaana wa tacaala unbaan wax kaga doonaynaa bini-aadankiisana waxaanu u muujinaynaa inaanu hawshaydii gudanaynay wasiir waxaanu leenahay annagu kaambeyn dambe iskamaanaa dayaynay dadka ayaad moodaa inaanu idiiga naxariis badan nahay ka labaad soomaalidu waxay tidhaa laylgu biyaha uurkiisa ku jira ayuu ka didaa xukuumadda jamhuuriyadda soomaalilan iyo wasiiradeeda waxaad moodaa wax calooshooda ku jira inay dhegaysanayaan waxaan se usoo jeedin lahayn inay caqligooda dhegaystaan oo aanay dhegaysan calooshooda oo ay muujiyaan hayinimo iyo hogaamin suuban xilli waqtigooda uu sii gebagaba yahay intaa ka hadhay doorashada inay hadday ummaddii kasbanayaan iyo hadday isleeyihiin raad wanaagsan kaga tagaba iyagu waanu jecelnahay inay doorkooda qaataan dadkana marka run la aynu ku wada hadalno dee soomaalidu waxay tidhaa geel duq waa loo tumaa iyagaa xukuumadu ah annagayaga halkaa fadhina ee xisbiga mucaaradka ah iyagooda muxaafidka ah labadaba iyaga xukuumadu ah kalsoonidii shacabka ay haystaan ummaday kalsoonidii shacabka haystaan oo shalay dooratay haddii ay iyagu isleeyihiin dee dadkii kala qaadqaada oo sidii lakabkii sidii basasha u kala diirana iyagunbay dheebsan doontaa laakiin annagu waxaanu jeclaan lahayn xukuumaddu markay hadlayso ambaa innaga noo jawaabayso amba ishu markaa taagan ay ka hadlayso inaanay ku hadal afka mucaaradka oo kale soomaalidu waxay tidhaahdaa qof ilaa xun inuu wax qarsanaya lama dhaa waxa weeyaan iyada xukuumada hadday iyadu dadkii ficillo xunxun u horseedo dee cayayaankeedii facebookyada haysteen maxaad u malaynaysaa soo kasii darimaayaan amba ciyaalkii raa la marin habaabinayay waxaan guntii iyo gebagabadii qodobka saddexaada u dambeeyay usoo jeedin lahaa dhinaca kale weli cabdi jaamac ayaa ka hadlay inay weli taagan tahay biyola-aanta ka dhalatay abaaraha ka jira deegaanada somalilan dab baa kacay masiib ay nagu dhacday mid kaloo ka horreysana wayna haysatay oo ahayd biyola-aan iyo abaar raxmadda meelaha qaar waa ka daadaaday raxmad se adda dhigtay oo lagu abaar jabay maaha abaartina sideedba u taagan tahay dabkii kacayna halkiisii buu yahay waxaan odhan lahaa xukuumadda guyow maxaa howl kuu taalla hawshaas sideeda u guta ilaahayna subxaana wa tacaala iyo idinku idinkala xisaabtamayaa idinkaa kitaaba u maray idinkaa cadaalad inaad cadaalad soortaan ay tahay idinkaa qiyaamaha laydin weydiinayaa islaantaa maanta dooxa argeysa bilaa dalladda ku ah ta ka cabanaysa dalladii ta calashaan abaarta ka cabanaysa biyola-aantu hayso idinkaa ummaddan mas-uuliyadda idinka saaran tahay annagana wixiina saaran waan gudanaynaa idinkuna wixii idin saaran guta markhaatina waa jiraa oo ilaahay baa subxaana wa tacaala markhaatiya ummaddiisuna waa markhaati shacabkaa maanta aanu isleenahay waad majar habaabinaysaana waan isugu ima doonaa codkooda xamse xayid wararka lantaafka soomaaliga ee c b a t v hargeysa